activity ga afarat isana wax laga shaqeynaya ma aha kali waxa uu prepare for an oral presentation qaabka ugu diyaar garowist oral presentation ga soo jeedinays qaabka ugu diyaar garowbi ko take notes as your teacher or a student reads the following guidelines for preparing an oral presentation note ku qoray markuu macallin ama arday class kamid uu qorayo presentation uu soo binayo oralka isaga wax ka qor adiga qalin iyo buug soo qaado isku day waxa qofkaas uu akhrinayo ama arday ardayda kamid ah ayaa la leeyahay soo istaag oral report soo diyaarisay noo akhri ama macallin ayaa akhrinaya adiga buug qalin waa inaad haysataa aad qoraysid labo waxa uu yiri when preparing for oral report the following guidelines should be followed waa inaad raacaa tilmaamaha soo socda number 1 intaan la gaarin waxaa ka horeeya horta inaad subisid presentation soo bandhigaada first and foremost waxaa la erayaa nooca soo kala two in one is erayaa mataamaha oo isla raaca first and foremost ma kala haraan okay first and foremost warranty identify the particular topic you are wishing or going to make the presentation on waa inaad uu ku qeexan yahay ama uu gaar ku yahay mawduuca aad rabtid inaad ka hadasho tusaale waxaad ka rabtaa the importance of trees faa'iidada ay geeduhu nooleeyihin ama dhirta ay nooleeyihin annaga bini aadan ahaan iyo xayawaanada kaleba mawduuca waa inaad horta uu ku qeexay marka hore adiga aad fahamsan tahay okay secondly marka labaad you should be fully aware of what or know your subject well in order to be confident why not someone asks oo taqaanid waxa aad akaabays adiga ahaantaada sifa aad kalsooni buuxdid aad u yeelatid because waxa aad aqoon hadaad meesha la soo istaagtid oo marka dhaxda maraysid ay kugu istaagto way kugu adkaanaysa marka sifa kalsooni wanaagsan ay kugu yeelad aad u yeelatid adiga ahaantaada waa inaad mawduuca aad taalis waxa aad taalis waa inaad taqaana maxaa ku xiga marka base 15aad ayaa u gudubnay then intaas ka bacdi think ka fikir baalade about the composition of the audience dadka waxyaabaha ay qorayaan qoraalladooda ka fikir because taking your target audience into consideration will determine the kind and style of language you use as well as the depth of the content because other time taking your target audience macnaheedu waa inaad jeedkaaga inuu noqoto ku dhageysanayo baalade into consideration inay tixgelin ku soo biyaan ku dhageystaan will determine waxa qiimo yeelaysa ama ay qiimeynaysa the kind nooca and the style ya qaabka of the language luqada you use as analyst as well as the depth of content iyo wax ku qoran qoto dheer marka la soo feeriyo ula jeedka ugu weyn ama fog after that intaas ka bacdi brand the visual ideas you are going to use brand qorsheysiga dhiri the visual ideas visual ideas waxa la yiraahdaa visual ideas visual ideas waxa la yiraahdaa waxyaabaha ku caawinaya waxyaabaha ku caawinaya marka aad soo bandhigaysid qoraalladaada tusaale sawir ma wadaa oo dadka u qaybini sheekarta inaad ka sheekaysid oo ah shil gaare dhacay laba gaare isku dhacay shilkooda sawir inaad ka soo diyaarisid oo aad soo raadi sawiradii laba gaare isku dhacay qaabka isku dhaceen wadadii dad dhaawac ah ambalaas waxyaabaha sawir noocaas inaad soo diyaarisid oo dadka u qaybisid iyo waraaqada ka soo sawiran oo aad tiraadid waxaan ka sheekaynaynaa Belgium waad shilka soo u dhacay si fiican ha loo fiiriyo sawirka hana leela socdo iyagoo sawirka fiirinaya ayaan adigana kula soconayaa taas waa mid midda labaad waxay tahay inaad sawiraad adiga soo diyaarisatid iyagoo qurux badan oo si fiican u muuqdo inaad ku dhejisatid derbiga ama samuurada ku dhejisatid oo aad markaad qaybta u akhrisid aad dadka aad fahansid inaad qaybta la u gudbiyo qayb saddexaad taas waa mid waxaa kaloo inaad visual ideas ka mid ah inaad isticmaashid video waxa aad taalis video ahaan inaad u muujisid muuqaal aad ka soo saartid waa tiraadid qaabkan ay u dhacay shilki waa kana kamera ay kasoo duubay saanay u dhaheen saanay waxa ahaayeen ama darbiga inaad ku dhejisid sawiraanta wixii intaas waa la isticmaalaa visual ideas okay there should be photographs maxay noqon karaan marka wixii hadaan sharaxay leeway
they should be photographs sawir caad ah ay noqon karaan charts ku dirbida ugu dhajiyal dhaha aha live specimen wax oo maartay muuqdo oo la arkayo inaad keentid tusaale diidiin hartaa inaad ka sheekaysid diidiin galatirkiisa keen dadka tusad maxaa la diidiin dadka qaar aan waligood arkinbo aha oo powerpoint presentation abaadi oo computerka isticmaala inaad powerpoint intaad isticmaashid aad wixii projector intaad ku xidhaysid aad sabirad u saartid ama derbiga aad ugu dhajisid oo halkaas ay ka daawadaan okay derbiga short notice or flash cards ama no dear so dear ama flash cards waxa loo yaqaan flash cards waa kaararka qofka dadka u qaybinaysid intaad note sabirad ku qorleed isagoo diyaarsan ayaa dadku qaybinaysa halkaas dadka fiirsanayaan flash cards sida dadka inta badan hadda ay suugaad jaamac markay xayeysiimaan suubinayaan waxay soo qaataan buffletis waraaqada yar oo buffletis liiraya soo qaataan oo maartay jaamacadda magaceeda iyo visionkeeda iyo missionkeeda iyo wax walba ugu qoran yihiin iyo motionka wax kasta ugu qoran yihiin then faculty-da ay bixinayaan department-ada waxyaabaha dhan ay qadar ugu qoran tahay iyo mid walba iyo qiimihiisa dhammaan ugu qoran tahay kadib ardayda intay iskuul imaadaan u qaybiyaan ardaydan ka war waxaas macal laga raali noqon waxaan soo gelinaa fasalkaaga waxaan rabnaa inaan ugu qorno sabuuradda jaamacadda waxa ay bixiso waxaas waa waqti dhumis waa laba hormar waxaas waraaqada lagu soo diyaarsani macalinka hal daqiiqo ama laba daqiiqo ka badan lagama qaadanayo way soo gelayaan waraaqada u qaybinayaan waa iska baxayaan ardayga marka waraaqadii xaafadda u qaadani wuu akhrisani meel u dhigani xilligu u baahdo ayuu akhrisan karaa laakiin markii sabuuradda saa aan u qorno waxaa macquul macalin ku xiran kusaa usaaga inuu hore ka tirado ardayda qaar ayuu qoranay marka faa'iidooyin badan ayay leeyihiin flash card discuss iyo booklet iska labadaba the following are the components of an oral report kuwan soo socda ayaa waxay yihiin baarada qaybaha ugu muhiimsan marka oral report diyaarinaysid oo aad soo jeedinaysid kow number 1 laba kaliya leeway marka waxa aad soo bandhigaysid kow body and micna ahaan markaan u eegno waxa waaye waa jirka body jirka waaye hadda laakiin marka intuu ku jirto body jir looma isticmaalayo body waxaa la yidhaahdaa the content that you are going to talk about or what you are going to talk about waxa aad ka hadli rabtid aan eegna bug wuxuu leeyahay weli waxaan ku guda jirnaa beesha 15-aad in this section barale qaybtan issues arrimaha are highlighted highlighted waxaa la yidhaahdaa tusaale computer isticmaalaysa inaad calaamad u yeeshid oo aad maartay ama cagaar ka dhigto ama jaale ka dhigto wax noocaas ah and presented sequentially inaad u soo jeedisid baaladi sequentially waa la isticmaalaa waa loo akhriyaa sequentially waa loo akhriyaa labadaba sh ahaan dhawaaq u dhawaaqi kartaa ch ahaan ugu dhawaaqi kartaa labadaba isku mid inaad u soo jeedis micnihiisa isdaba joogjoog ah each point qodob walbana is discuss in detail waa inaad waxaad jeetoona si faahfaahsan giving adigoo siinayo adequate in ku filan but laakiin relevant information akhbaar ku saabsan waxa aad ka hadlaysid which includes taasoo soo koobayso description macnihii faahfaahinta aad ka bixinaysid demonstration soo bandhigitaanka and illustration iyo tusaalooyinka aad bixinaysid Visual IDs that the matter and can lean shall be used appropriately with precision. Why not us to ask the sub one accent? With precision exactly. So what happened? To enhance sifa uziyadi sit the presentations of an digital card. Meaning kaarka qaybinis oo sawirada kugu qoran yihiin waxa arda ina ka hadashid sidada soo shaqney shil gaari oo laba gaar isku dhacday kaararka aad wadatidna waxaa ku sawiran aroos xaflad aroos ah ciyaartii dadkii gabadha si galbinaya wax isku dhaca iyo wax dhaawac iyo wax dhintay mid meesha ma kugu sawiran waa mana kugu qornaba ismalaha marka waxa aad ka hadashay it is not relevant ismalaha wax isaga ayaa rabaa inaad ka hadashid qof dhintaarta inaad ka sheekaysid sawirantiisa ayaa rabaa inaad soo muujisid markaas waxaad soo qaatay xayawaan maartay sawirantooda aad dadku u qaybisay adadada ka leesa ani moolis waa sawiran ahaan dadku u qaybis ismalaha marka wax isla waa inay yihiin waxa ka lees iyo waraaqaha aad dadku u qaybis waa inay isla yihiin okay ugu dambeyntii number 2 conclusion gabagabada
This could be a brief summary. Tan waa inuu qotada soo soo martay soo koobid gaaban oo asan aad u dheereen brief summary. Aha. Or a voiced opinion. Ama cod oo fikrad ah which signals taasoo calaamad u ah that the report is being summed up. Inuu soo dhamaaday hadalkaagi. Tusaale, adigoon hadlin oo waxba aan suubinin markii uu ku dhamaato wixii aad ka hadlaysay aad dhamaysid. واسكب حسابه معني مع السلامه وهذا ما هو اوكي نو نيو ايديز شود بي انتروديوس اور اد هير ما هذا سو دبا جريس ان هذا سو دقت ترى والمقال هذا وحان كي لو قضبا ان كي لو لو ما بان هذا سو دبا جريس واد دبا جريس انت سو دبا جريس قضبا واحد لك هذا ما هذا دبا جريس سو كديس بس اكتيفيتي الشنات اسلبيس شريتوانات وحال يري Have you ever had a moment to reflect on what will happen if you are diagnosed with a serious illness? If not, then that is food for thought. Baas hadal leeyahay ku jiro saying ah waxa lagu leeyahay Have you ever had a moment wiliga macni wax yar xataa ahate ma lahate to reflect in a dib u has to reflect back means to remember to recall back dib in wax on what will happen waxa dhici kara if you are diagnosed hadii lagu soo xaqiijiyo with a serious illness hanun qatara ilaahay ugu ma keenay like HIV AIDS cancer something like that maxaad soo bilaad if not hadii san taas dhicin oo aan wili waxa soo fikirin then that is food for thought that's food for thought dadka waxa ay ugu jeedaan macnaheedu qof oo waxyaabaha iska fikira ma tihid طب انه فكر واي واخ ولبين اد كفكرت ها اوكي محاوي المركب imagine that your class visit bro hospital كبر سوقات فصلك waxay booqdeen bro hospital to bust bit in a kaqay qataan in a charity talk charity walk in a charity walk macni socdaal oo waxay ku jiraan sadaqa ah in dadka loo aruriyo maartay abaaraha ay saameeyeen wax noocaas oo kale socod ay ku jiraan oo charity ay ku soo binayaan sadaqo to raise funds for malaria awareness dadka laakiin waxay u socdaan in dadka lacag soo aruriyaan sadaqa ah lacagtaas ay rabaan inay u qaybiyaan dadka maarta malariyada ay dilootay ama ay ku dhacday wax noocaas ah awareness for malaria awareness waxay gelinta malariyada in dadka loo sheego in malaria cudur oo maarta ay dhib badan ay tahay in la iska daweeyo ay fiican tahay wax noocaas ah marka maxaa la yiri prepare an oral report on your visit booqashadaas ka diyaari baa leeyahay oral report macnaheedu report ka diyaari on your visit booqashada these points could help you qodobadan ku caawinay as a student arday ahaan marka adiga qodobadan way ku caawinayaan maxaa qodobada listen to the patient's experience isbitaalka tagtay cool waxa subin saxay tahay bukaanka aad booqatay wareysi aragt inaad ka qaadid marka su'aal weydis dhageyso bukaanku wuxuu ku dhahay listen dhageyso to the patient's experience bukaanka qabridiisa labo help clean the hospital compound ka qayb qaado inaad isbitaalka nadaafadiisa inaad maarta qayb qaadato daarada isbitaalka present I skit waana soo bandhigtaa skit skit box oo kale macnihii inaad sanduuq yar aad weydid oo qalab kugu jira gloves sax kugu jiraan haddii wax emergency meesha ka dhacay inaad isla markii gloves aad gashatid wixii aad wax ka qaban kartid but sibeed ka qabata in 2 km walk macnihii socod uu weeraan 2 km ah raise money state amount for malaria patients lacagtaas la bixin aad iyo wax ka bixi si dadku kugu daydaan for malaria patients oo la siinayo dadka bukaanada malaria qaba oo malaria la xanuunsan the hospital gave us vote of thanks wixii markaas subiseen isbitaalka aad tagteen aad booqateen intaad dhan aad soo biseen isbitaalka waxay idin siiyay hadal oo mahadcelina waad mahadsantihiin soo booqasho aadna soo booqateen ilaahay qeyb aad ka siiyo something like that return to school feeling
enlightened means sophisticated. Return to school. School ku ula afta marka madama aad school ki mad aheen feeling idigu dareemayo enlightened inaad aad iftiimaysid macnaheedu aad u faraxsan tihiin. To enlighten means to be happy, to be very delight. Any other points you wish to add? قلب كلا أو أت كدر له دون جرو أت كدر كرتا يعني. Okay. Basically, it was not. Note: You should write your own report in easy form using complete sentence. وأنا أقول تاس ما أرتاي easy حاجة لا شكوين كدادر كل قراءة على easy writing. قلب كلا سامو أنا أقول تاس. B. وحالوري present your written report صعب نقوله قرالة قرتي before your class or it means in front of your class فصل كذا كسر كسر الجدي ويا صعب قرتي and allow them to evaluate أنا أقول إيه عطاءنا قيمة كسر بيان to evaluate means to assess it is effectiveness واحتر كذا consult your teacher for further evaluation and correction معانا كذا كذا كاشو هذا طبعا هانتاي إن لسيقي مايا أو مارتاي بارتا لغوسي سوبيو وحين كاغر ديني كلا أن كوركشن إيه سيحتان انتبه سي وغير تقود مساء بريبا ديار بالي A well written oral report A well written oral report يعني oral report أت سوى ناس الله غري ديار The report should be neat وحيالا لو بايا مكين ربطة إنو هذا حاكم إذا should be neat وأنا أقول لك أن نيت نيت means clean من نظيفة وأقول لك أن effective وأحتر له and presentable لما صوب أن لي كرة and then compare with the ones written by your classmates كدب صوب أن لي كرة هو يسوي جديد أردت أن أسكو فصل كتجين إيا كاغا أحاول سبسا كومباريسون مرمرنك هكذا سوحا إنه هو إدلالي activity 5